فين فرينت روح لنا سيدنا وأختهم بقى جرددنا إن شرفت حرمة له وحي بلابن مركي حسوقي ومدو ذا يددكو ذا ينفت ذا يملكو ذي بالوصل لكتي الحسوقي عيد ماذا يبيش السمال اللي لب حدا يساقة وهو جامين يبون صبيحي أي هلس قلي النفط ذي يملكو ذي يقريه ذي بقى جرددا شرفت كرامة له وحي كل واقع كلمة اللي هذا جرد جرد كلمة ده وحلي لها قلب دجال كده حل قلب النقطي واحد ربنا عاو مرك إن كلمة كلا إيدنا ولمد أخ إن هل كان كده واغنه وأي قاعد وجراد ده يجدي ده يودمان شماهير تحقق در كأه الدفاع عدل كود يدد كود أوه هلا قول لي له ده وضع دجال كلمة ده وهر رئيس مرك ووضع دجال كه waxaan kala ka hadli doonaa oo ku xijin doonaa kelmad ka oran doona gooj cade maraaga gooj cade iyo maraaga iyo xargaga horta yaale xageeyay si ku yaali gooj cade yaale ba ku xigi doonta waxaan ku xijin doonaa hadii la ka dhigo waxyaalaha aan laaqiga ahayn ee runtii waalida ah ee ay dadka daaqoodyada ah ee sheegta Soomaaliland daaqoodyada labaxay Soomaaliland Soomaal diidka ah ee ay hoggaaminayaan Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo Saleeban Gaal iyo Cadna iyo Faisal Cali Waraabe iyo Ciro iyo kuwa hore horey u baxayba ay hoggaaminayaan iyo Siilaayo hadaaqa ay ku hadaaqayaan runtii waalida iyo nacasnimada isugu jira baan iyadana kelmad ka odhan doonaa marka ugu horeysa marka waxaan ku bilaabayaa wada dagaalka wada dagaalka runtii waa kelmad xaas-xaasi ah waana kelmad xaq ah dadka marka gudihii joogay ugu horreeyaan garaadada iyo guddiga sharfan ee kiraamada iyo xushmadda leh waxaan leeyahay horta tuuta qaata iyo kaba booda khamiisyada iyo go'yaalka shaalka ah iyo xarragada iyo koofiyadaha dhiga waa sababeynaya sababta aad tuutaha iyo kabaha buurka u qaadanaysa dadkiinnii aa xukunteen iyo deegaankiinnii iyo naftiinnii iyo maalkiinnii iyo caruurtiinnii iyo hooyooyinkiinnii baa laydinku haystaa oo aan la kala reebin oo aan loo aabba yeelinin marka garaado iyo gudiyo iyo dadka sharafta iyo karaamada leh ee xaqu dirirka ah ee gobolka sool iyo gudihii hadda ku sugan deegaanka ssc oo dhan dadka ku sugan waxaan leeyahay war tuutaha qaata kabaha buurka ah qaata qoriga iyo hubka ah wax iskaga celinaysaa ma qaata way naftiina difaacaysaan oo maalkiina difaacaysaan oo dadkiina difaacaysaan kuwa ka soo hadaaqaya barco iyo hargeysa ismada sheegta ee afka ka dhigtay garaadadu maaha inay colaad ka taliyaan garaadadu maaha inay colaad ka taliyaan oo ma waxay rabeen inay garaadada dadkooda iyo caruurtooda iyo maatadooda ku horlaayaan iyaguna ay yidhaahdaan nabad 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 yidhaahdaan talo masaasay ribin waa caqlixumada iyo axmaqnimada reerka aan kala harin ee beesha iyo doorka ah ee la baxay Soomaaliland ay af Soomaaliga ka dhigteen waxaan leenahay dibad joogta iyo guda joogta reer ssc reer khaatuma draawish dulbaxante fikrishini wursagali hartiga kale daarood ismaaciil soomaalida soomaalinimada iyo sharafta leh ibnimada soomaaliya ay dhibayso kulligiin waxaa laydinka rabaa wada dagaalka dagaalka wada ha joojinina ilaa iyo inta aad dadkan xadbeeloodkoodii geynaysaan waayo soomaalidu xuduudkoodu waa xuduud beeleedyo weyn maaha xuduud dowladeedyo maaha xuduudka soomaalidu meel kasto ay joogto xuduud dowladeed maaha waa xuduud beeleed xuduudka beesha isaaq iyo beesha daarood ee gobollada ssc ama dulbahante ama waharti ssc waa in xuduudkii isaaq iyo dulbahante uu lahaa la geeyo inta ay boqcad ka mid ah ama taake ka mid ah ku jiraan dalka reer ssc macnaheedu waxa weeye wada dagaalka dagaalkaasi waa xaq waa diin
وعباديسي علمان يوردن بايس كفر عدي وايو نيكن كوسو دوري داقود كعا هنتي داقود كعا وح الله لوحو ددكا كلين ايو ونفتو دو كو قوين ايو ومالكو دو كو برنستي وعردو دو كو برنستي هبين كعاوة وقيل اه لمحيو وح قيل اه لمحيو انجريس با تشوق تشري ملكن وقميسان تشري وحدود سنيي وابين انجريس كو حلا تشوق تشري صدح غلو هدا ندير شغيه وحو أيمي أو وحلا صحيح دي وصدح غلو صدح دي غلو مدي وإساق من نوع قد بيرسي من نوع قوة كلا ماش دري عيسى يوحي أن لم يلا صدق لا قلو وحول لا قلا يشين سه إنه إلى اليوم عيسى خاص تجا ربانتين يورس قل لما قل مركا وحال أورنجري سومالي بريتيش بروتكتريت بيبل وكم علينا يا سومالي بريتيش بروتكتريت بيبل بالأورنجري سومالي دي دولة بريتيش كأهي أي إلى لنسي مقع بصاصوها مقع عن أي هذا اللب حين باشا إساق اللي إلى سومالي لاند وحي سمجتين كون يساقال بغل يقوب يساقاشن كي سداد يطبن كي بيش الشناد أما مي مركي أي كون دوار قين إن السومالي انت لكالي كبقو عيا وأي كيف دنوبيا مركز سمجتين مقع اللي إلى هذو سومالي لاند داد كان وحي كون دعوذان وحل إلى سومالان بركة سومالان تاهل غيقنعو ديغان بيلاد بادت كلية حدود بيلاد بادت كلية حدود بيلاد كرير اسسي رير خاتو مواي يقانين إن هادا حل قد راوشتا اي كسو دركين و اي كفو قادين قحي إن اي هادا 91 كي يوحي كده بي كسو دركين إيا إن اي هادا كل السود دولين دا قوضيه دا سومالان ركا شاكتاي اي باشا إساق ان اي كسو دوريين لبكولي افرتي الى اي حد يومنا هذا او اي ميلاك كميدا ديگان كرين اسي سي رير خاتمو اي ميليشيات كودو اي كسو غيهن ديگان كاس ديگان بيلادكا انت لغا قاعد ايو او ودن كان لغا سفين يدا قود يلا باشا اساق اي لبح السومالي لان انت ودن كان لغا سفين ايو مسكح دو ده يو عسكريا بالله وصفين مبدئيا يا عسكريا لبدا هو ان دتك يا دلخ لا دقه او لا مايرو انت marka laga mayrayo ay laga safeynayo jihad ku waa xaq in lagu laaya waa xaq hadii ay tagi waayaan in la qabta waa xaq in lagu dila waa xaq in kuwooda lugaynaya iyo kuwa hubaysan iyo kuwa aan hubaysnayn ba laga qabto oo la xanoojiyo waa xaq wey in lagu laayo waa xaq waa sharci mid gaali iyo mid islaam mid diidaya ma jiro inuu qofku naftiisa iyo maalkiisa iyo deegaankiisa iyo cirdigiisa inuu cadawga ku soo duula uu qofku isdifaaco oo uu iska celiyo sharci islaam iyo sharci gaalo cid diidaysa ma jirto gaalada adduunka ugu dimuqraasisan ingiriiska iyo maraykanku haddii intaa in leeg lagu soo xadgudbo biyahooda badda iyo xuduudahooda iyo shacabkooda dagaal bay ka xigaan weliba iska daa wadamadooda haddii wadamo kale sida Iran iyo Ruushka iyo China iyo haddii dadkooda wax lagu yeero shacabkooda halkaasay ka dagaalamaan iska daa xuduud lagu soo gudbay waa dowladaha waaweyn ee adduunka ugu dimuqraasan ugu ilbaxsan haddii dadkooda China iyo Iran wax lagu yeelo way ku duulaan wax xoog bayna ku soo dhiciyaan dadka reer SSC reer khaatumo waxa leeyahay inta dadkiina ay ku haystaan berbere iyo hargeysa iyo jeelka mandheera inta ay deegaankiina ku sugan yihiin inta ay afka xun ee taraqa ay soo dhigayaan ee ay waliba idinla doonayaan dagaalkaasi waa xaq waa xaq waa isdifaac nafsi waa jihaad waa iska celiya naftiina iyo maalkiina iyo dadka idinka maqan ee lagu haysto dhulka Isaaqa intaba in loo dagaalamo oo loo dhinto oo lasoo furto wax weeye waa jaamis taas marka waxaan ku sifeynayay kelmaddii ahayd wada dagaalka hal ku dhigeenu gala dagaalka buu markii hore ahaa dagaalkii waa galay hadda hal ku dhiga dambe aanu qaadanayna wax weeye wada dagaalka walaa UN baa shaqo ku lahayd
ولا دولتها إثيوبيا باشقة كلهن ولا دولة الصومالية ودت كي يدلك كم مسؤول هو يدو الخول كذا يدور كذا قاضي نيسا ودت كذا الشعب كذا يدجان كذا وحكم عليه نيسا مشرتو تشتري مشرتو أقول يومنا and مركب عدو ولا إن الدجان كذا يمل كذا يد أي لاشطة أو دفاع أو عدو كم عليه سو وأكون واجب قف كستو غير أساسية أو دلها هكون نول استغنا وحلاقة ربع إنه توتا حدو إنه دغاله بحيو إنه تلاذة قدبيو إنه هنتيدا وح لا لا وح أوليه جنع ستو جنع ستو غير أساسية غير خاتو كو دلها تشوغا يكو جديد تشوغا جنع ستو ماها مانتا إنا وحيرة تان قف كستو جنع ستا قف كستو إلهي وحسية قف كستو وحيستا أو شقية وحالا يذكرها وح الله لي وح حيسان إن الدكتام تانا أنت أسمع لي يقولوا وين الدجال كجتشران إن حكى دجالها يهنتنا وحوي ونفتينا هي مالكين لبضة بوال قد قالوا نفت هي مالك لبضة لبضة بوا إن لا دجو على الكرفين تام بركة على كسر كجها ريا وعرب أنا كل شيء قوت عدي لحن مراجع iyo dhulka kale ee hadda ku jiraan iyo buuraha sayidka buuraha ay ku jiraan yaale horta idoorka iyo Soomaalidiidka daaqoodiyadu la baxay Soomaaliland waxay ku dacwoodaan had iyo jeer laba kalmadood oo la yaab leh oo runtii u baahan in laga gooyo waxay yiraahdeen fariisimada ciidamada baana lagu soo weeraray wariyaha fariisin u leh gooj cad maalaad maraaga maalaad tukarrag maalaad الحرجة ما ذال على عدي يجور يترس بكاب ما ذال ورما ذال دول كان له ورأو يجوميس ما ذال ورحت عينه ما ذال دول واحد كنت عودان فريس مدى عيد مدى أو عايز كل جيان إن الدت كان يدل كان عيد مؤيهين فايت ومليشيات وبل إساق ليله ذو أو لبحر السومالان oo weerarku haysa dadka dulbahante ee iyo dadka Soomaaliyeed ee kalaba inay xasuuqaan laayaan ee nuclear bomb haday haysan lahaayeen way ku fidi lahayn caaw ee marka kelmadda waa in laga jaro kelmadda kale u baahan in laga jaro wax weeye ee ay ku hadaaqaan iyadana ee in ay ku andacoonayaan SSC iyo laas caano waa Soomaaliland shacab kuna waa Soomaaliland ee meelo kale laga soo duulay akhlaaq baan lahayn edebna waan lahayn ee waa dad sarxaansan oo bila edeb ah oo bila dhaqan ah oo aad u xun oo kaadibiin ah oo ka ugu sareeya iyo ka ugu hooseeya sheekhooda iyo shariifkooda iyo wuxuudo dhan israacsan aad u edeb daran wey waa dad edeb daran dadka daaqoodyada ah ee Soomaaliland la baxay aad u akhlaaq xun nijaas ah nijaastana sharciga islaamku waxay qabtaa in la iska dhaqo waa in la iska dhaqo nijaastaas waa in la iska dhaqo reer SSCO waa in dalka iyo dadka laga dhaqo nijaasta ay la wareegayaan iyo dhaqan xumada iyo edab darrada dadka dalkooda iyo deegaankooda ay ku sheeganayaan ee ay dhiiggooda ku banaysteen ee ay maatadooda ku xasuuqayaan ee dalka hantidooda guud iyo gaarba ay ku burburinayaan ee caruuraha iyo maatada ay ku leynayaan waa in edeb loo yeelo oo laga safeeyo oo la iska dhaqo oo la iska durkiyo oo xuduudaha laga xidho waa inaanu qof shacab ah uunu dhex marin waa inaanu qof shacab ah mid ciidana iska daayay mid shacabihi waa inaanu dhex marin dadka bulshada reer SSC waa inaanu dhex marin إلا يفرها ذلك إلا يتشيدني إيه قبل كالسناك وإن أنا نحمل وإن أنا لقى قرصا وإن أنا لقى قرصا وإحي لقى قرصا دي كون يسقال بقول يقوم يسقاشك وإحي لقى قرصا دي عن كون يقلياش الضاقود يضا باش يدور إلا بحدي السومالي لان وإحي لقى قرصا دي 1991 وإن لفرو qof kasto maqal kelmada waa in la furo waa in la diro waa in la iska fasaxo 1900 koob iyo 900 kilo ka dambeeyay waa in xadiga loo jaro waa in xuduudaha